Daraasad ay sameysay xarunta lagu magacaabo MSN Money oo ka faalloota dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan dhismayaasha ganacsiga, ayaa soo bandhigtay dhismayaasha kuwooda ugu qaalisan adduunka. Waxaa daraasadda lagu saaray in ka badan 30 dhisme oo ah kuwa ugu qaalisan adduunka, waxaana uu Sacuudiga ku yaalla laba xarumood oo ugu qaalisan adduunka oo uu ka mid yahay xaramku. Saamintan xarunta sameysay 2019 ayaa lagu ogaaday in xaramku yahay dhismaha ugu fadhiya qiimaha ugu qaalisan adduunka. Daraasadda ayaa intaasi lagu daray in ballaadhin iyo dayactir sanadihii ugu dambeeyay lagu sameynayay xaramku ay horseeday in la geliyo aga badan oo qaaliya, taasoo ka dhigtay inuu noqdo dhismaha ugu qaalisan adduunka oo ku fadhiya. Daraasaddan ayaa intaasi ku daraysa in ballaadhin iyo dayactir sanado badan lagu sameynayay xaramku ay u horseeday in la geliyo aga qaaliya, taasoo ka dhigan inuu noqdo dhismaha ugu qaalisan adduunka oo ku fadhiya $100 bilyan.